dowladda kenya ayaa la sheegtay intii uu lahaa ku cusbay soomaali xasan sheekh maxamuus aqbale anti qaada xayiraada dalka kiishay saare jaadka koojari kenya walibana sidaasay sheegay wasiirka beeraha kenya beta muya oo saxaafadda la hadlay geeko jimaa'e walibana sheegay intii wada xaajood arrintaasay ka eedan lahaa afjari dhowa lama cusbuu kureedna la saxiixi doona heliis rasmi e beta muya waliba sanka mahadnagay ulhaay kenyata oo arrintan wada hadalka lweldhadii dhigakiishay soomaaliya xasan sheekh maxamuuda uhuru kenyata waliba iskumidaha ayay ulahaayaalkii u qayb galay xafladda caleemasaarka ee xasan sheekh maxamuud ee shalay ka dhiiday beledka muqdisho dowladii tan ka horeytii ee xukumaayi farmaa waliba hakad geliday duulimaadidii jaadka ee ku koo jiray kenya lamad kun labaatankii kaasoo sabab la xiriirta covid-19 balse xiiraada se waliba la qaaday iyado jaraan khilaafyo dhiniga diblomaasiyadeed oo waana dhexay lamada dala muya iyo waliba saadal badee ganacsatada jaadka antiyo unas diyaariyan maadaama la furi doono suuqa soomaaliya walibana sheegay intii soomaaliya lan ogolaa doono anti malaagi iyo jeyta suuqa kenya soomaaliya ilaa hadda mu ka hadalna heliiska dowladda kenya shaacidi shukri maxamed cabdi warteerka arlaadi beledka muqdisho.